وفتي بلارون او كسو دل كي توبيا يسو غرا عاسمة دو سومالي لان مغالة ده هرغيسا وفتي قنا يكسو دقن مدار كي غالي تراش هرر بودي مغالة ده هرغيسا وفتي قنا يمر كي سو غارين هرغيسا يو حيو كور غران حالة دو سو قواهين وهبين مدى حالة دو دب قبصدي وحان وفتي قنا كور ميرك كو سمن يسو قواهين حالة دو دب قبصد قيبكا وفتي كستر سن حكومة دو سومالي لان وسي ودي چرا وسو كور ميرا حالة دهاتن وكتر تسو قواهين حالة دب قبصدي وفتي قنا توبيا كسودية هكا لو شديدة صدى الكود يجرمت كيكوي مدينة عاصمة الصومالية لأن مجالة هرجيسة مركا مغلية واتدا مركب لوانا سي اسلام مركبة دولة هامبا نو information سوي دارسنة جرمت دك دكا وحاولوا دوا دكا صومالية مركا مدحينا دكا صومالية يحبون هكا بين دكا صومالية يا جرمت هان ويميت حكمبا بويدو صدري تاسي وحان دولة فترة لهان يو دولة دكا هامبا ميت نسلوغا بهد حلي لكلا هردي او دتكود ان سيحدن بي رسكيد مركا مقلاني مركا اسلا سوي حينا برزارو حوير دق دق وطاقا وشعبكا حالة ديسا سوئيقا انا دين كلاقيا بسنون بانون ميد مروقات دا عدي دواتا دا عدي عادي عاد بانو قوحن نحونا هاي سدو برزارو شاقبا وحي تاقير اولا التنماء حق الاسكولة يحي مرول بود ديار بانون لحينا دين قرب استاقنو شعبكا سومالان garahan magaalada Hargeysa dhibaato ka dhacday dhibaato culus oo weyn weeye hanti badan ba ku burburtay alxamdulillah naf kumayna go'in illa hadda mana maqal marka dib u dhiska in insha Allah wixii taageero aan ku nahay looga baxdo diyaar baa idin la nahay ina walaaltinimada muujino baan idin nimid oo aan xaaladda aan idin kala qaybsano haddana madaxweynahan ayaa fariinta wasaaraha uu noo soo dhibay ayaan gaarsiin doonaa ee geesta kale ee xukuumadda Soomaaliland ayuu Mahad Cali si waftigan ballaarin ee dalka Itoobiya ka soo kacay timay dafraatahay laba oo maalin sabtiya xalay waxa halkan ka dhacay dab khasaare weyn gaarsiiyay oo run ahaantii ilaa imika uu raadkiisa sii muuqdo dowladdan walaalahay Itoobiya wafti culus bay soo dirtay oo hoggaaminayay wasiirka maaliyadda wasiir Axmed Shide iyo wasiirkii transportka iyo sidoo kale madaxii hay'adda maritimeka kulli waa wafti tusiyay walaalnimo iyo in ay inagala qayb qaataan wax ka qabashada culayskan waana arkayna kulli kelmadii uu ra'iisul wasaaruhu dhigay bartiisa baraha bulshada ee madan wasiir halkan dabka xaalay wax ka bilaabay sidii habeenimo ilaa mi koyna arkayna inuu qiiq socdo suuqigu weynaa waxa Soomaaliland isugu jira badlayaal isugu jira bagaash sidoo kale waxa kamid ahaa xeeba ku jira taayira kamid ahaa marka suuq nooc walba leh uu ahaa shalay jimcay hayd dad badan aad u mashqeynayn rabadaanta loo diyaar garoobay xil stadio bilaabmay caqabada ugu weyn waxa ahayd meel walba waxneed oo meel ay dibdemiska hore u gaaraan walwaayi laakiin runtii sida ka muuqatay dhammaan ciidamada kuwa dibdamiska ay ugu horeeyaan oo ay ka mid yihiin dibdamiska dawladda deegaanka Soomaalidu wax badan bay ka qabteen waana la isugu tagay samar bixinta ku ayna ciid kuma dhiman dhowr ilaa 10 qof ku dhaawacmay badankooduna ay fudayd tiray lasteeda ilaa imika yaalay dhaqtarka hantida wixii gubtay maaha wixii kalena amaanka ciidamadu ilaaliyeen aad baad ugu mahadsantiin inaad sida degdeg ah noogu timaadaan oo aad nagala qayb qaataan waxa weeye hawsha gurmadka waa soo dhaweynaa dalka dalkiini dawladaadkaasan sidii wuxuu jiraa waxaad ku biirinaysaan idinka ku soo biirin dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyada kuna fududeynaya hanaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaarada Yurub abka dahabshiil oo aad kala soo tagi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website-ka dahabshiil ayaa si fudud lacag uga dhex diri karta goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay si kama gudahoodu ku helaya adeega e-dahab ee mobilkiisa gacanta waxa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha dahabshiil ee dunida dacaladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed